هذا وحن تاجنا هاي اسمه تال بنادر إيردي سان تاجنا هاي قبل دمشق ده يعلق ميت ده شيء ودي قالوا بهن ليه وضديوان سمروان إلا أنك حالات أدو أذك أيالا سقط بناتي ده تكون الدق موين كا ودجير يدر كله كدي مركي لحري صدح وضوء مهم وهاي إسكسوعة كجديد كدق موين كاسي وحا أدو أذك إن ده كحنون سن هاي ده أور كله يدت كخبر لا وعي ده إن سيفو لغو سو غارسيو إسبتالة ده مدينة بنادر إيا كوا كلا إيكاق دو ودوين فراكو تيرس آه أي قاديد كو استعماليان أو قاركود أي يالان بيو أي أدك تهي إن قاد ليدو أي استعمالان هالكا كوا كلا نعريري بادن أو كجرو تاسي أو كدigan إن ودوين كاسي أي سندمستيري كرين باهيدا لوقا بو استعمال كودا ما داما سدح ده ودو إيه لحري أي آد مهيم أويهين in bukaanada si fudud lagu soo gaarsiiyo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ama weyn be ku yaalanaysa arintaas waxa aniga xubsan lahayn in jiladkaas macnaheedu labada wado waa laba wado oo muhiim ah oo xaafada badan oo dad badan oo danyara oo ma taqaana aanan macnaheedu awoodin ma socon karin sidii siyaasada hooyo xamil ah xarunta yararka oo markaas isbitaalka la keenayo macnaheedu ma soo lugayn karaan wallahi saameen farabadaga ka weeladaas ba fahmo korta qof oo hanuunsan oo ba la hasaari baabuur ama bajaj la ka qaadi oo wadada yatan ma mara korta leh ama dhagaxaan la ka jari saameenta meel ka weeladaas adib qas kor saameen culus ka weeladaas taban in labo rag isla socono ayaa wadaan markaan soo gaarnay jagaboontiga saybiyaana cadiga ah waa soo gudbooyin waxaan ku soo marnay luq way qof fusnun aaso gudbaayo sidee oo macnid dhibaateysan sidee lagu gudbinaya inta adiga ninkaas aad tuugaysaa askariga muqaddanka Soomaaliga adiga wadankaaga muqaddan Soomaan inta tuugayso dhibaato Soomaan qaftaas aad meesha ay ku ruubado mootada nooca loo yaqaan bajaj taa ayaa si ciriiri ah ku mareysa meel yar oo ah wada dhagxaan lagu gooyay taasi oo marin muhiim u ah isbitaalka Madina marka laga yimaado degmooyinka wadajir iyo dharkeenley waana wadada dhaxmarta xaafada Nasteexo ee degmada Wadajir ee soo aada isbitaalka Madina cod dheer ayaa codsi loogu jeediyay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay soo fargeliyaan xadnaashiyaha saddexda wado ee muhiimka u ah isku socodka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenle oo dhawaan dhagxaan lagu jaray wax bukaan lama geey karo wax bukaan lama soo qaadi karo wax dhintana lama soo qaadi karo arintaas markaa waxay u baahan tahay mas'uuliyad weyn in madaxda dawladdu iska saaraan ayaga xukuma meesha ayaga mas'uuliyadu saaran tahay annagana baahidaas aan haysa baahidaas waxaan odsanayna mas'uuliyiinta qaranka cid kastaba ha ahaato waxaan odsanayna in tilaabo la yaqaan laga qaado la fiiriyo baahida la fiiriyo hadii baahidaas laga jawaab waayo waxa dadka halkaa ku nool la soo dirisay dhibaato xoog badan xaaladda ayaa u muuqanaysa mid si adkaanaysa maadaama wadooyinka Muqdisho ay si kala xirmayaan isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa haatan aad u adag in la soo gaarsiiyo bukaanada qaba xanuunada noocyada kala duwan kuwaasi oo laga kala keenayo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenle maadaama ay xiran yihiin saddex wado oo muhiim u ah isku socodkooda Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho